بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وعنا وانا كسان داو ضيال ميال كستو انا غالا سوحتان واحد نغا داو نيسان شاشة دا تلافيشي كباد عاس 24 او دي كغاي من اي حروتي ساقود اي مقالة دهر جيسا وحالا سو غالي وقت غاي ندي سو قدو ترني وروا حانو دلك قدو يسا اي دبادي سبا دي كاي نو وركينا نو حاو ديارا اني وا عبد الفتاح اسماعيل المرسل ودو بدا وركينا وقود دور كارون نو حاكمي دا حكومة سومالان ايا كهدا شاي قرشاها اوغا ميليا لا تشوچين تقاتكا اوغا يما دا ايتوبيا culimada soomaaliland ayaa soo saaray 10 qodob oo xal u ah hawlaha ka hortaga cudurka dunida ku faafay ee COVID-19. Hukoomada federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay fal lagu kufsaday laba gabdhood oo yaryar oo 3 jir iyo 4 jir da'doodu kala tahay, kuwaasoo dhibaatooyin loogu geystay deegaanka Afgooye, isla markaana xaaladooda lagula tacaalayo cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Maayirka magaalada Gabeelay Maxamed Amiin Umar Cabdi ayaa sheegay in uu ka dhamaaday karantiin 14 cisho ah oo uu ku jiray, isla markaana xaaladiisa caafimaad ayaa u fiican tahay oo uu ka badqabo cudurka COVID-19. Wariyeyaasha ka hawlgala gobollada Sool iyo Saaxil ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay inuu cafis u fidiyo saxafiga Cabdimaalik Muuse Culdoon oo muddo 3 sanadood ay maxkamaddu ku xukuntay sanadkii hore. Dowladda Shiinaha ayaa baroor dib u sameysay in ka badan 3,000 oo qof oo kaga dhintay xanuunka dalkeeda ka faafay ee COVID-19. Dowladda Tunisiyana waxa ay go'aan ku gaadhay in ay hawlgeliso ay isticmaasho booliis roobid ah oo ka hawlgalaya magaalooyinka si loo hakiyo isu soo baxa iyo socodka dadka muddada lagu jiro xayiraadda guud ee dalkaas ay dowladdu kusoo rogtay. Dawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Imikii haatanna u diyaargarooda qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.